Dodson waa madal furan oo ay isku arkayaan ururada bulshada, aqoonyahanno, arday, mudanyaal ka tirsan golayaasha dowladda iyo marti sharaf kale. Dodson waxaa taageeraya ISA, macadka doorashooyinka ee hanaqaadka dimuqraadiyadda Afrika. Waxaan rabaa intaa yar iyo in ra'iisul wasaaraha kaashad lagu helay adaa joogay meesha. Axmed Ciise Guutaale oo ah rugcadaa saxaafadeed ayaa Dodson qaybinaya, waxaana ka qaybgalaya Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhammaantood ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka Xildhibaan, 10,000 inaad bixisid adiga weyn makuu ahaa, laakiin ani wax weyn bay igu tahay. 2,000 markaa adi imaanaysay xaggaana waxaa rabtay inaad gaarsiisid qof iyo cod. Waa maxay marka sababta ina hor istaagtay doorashada qof iyo codka ahaa? Markaan soo koobkoobo, waxaan dhihi karaa madaxweynihii jamhuuriyadda ayay kusoo ururaysay mas-uuliyaddaas in laga gaabiyay doorashada, in mataana doorasho macno leh oo ka fiican tii hore la qaban waayey. Waxaa muuqata in qaab qabaa'il ah idin halkaas ka dhigay sharciyadeeda iyo dastuurkeeda waxayna inaynu aadnay. Waxaa wax sababay inaydi sheegay haddaba. Waxaa sababay from day one dadkii diidanaa in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Xisbiga ka mid ah xisbiga uu ku jiro Senator Xuseen baa ka mid ah UDD. Weligood waxay ku doodayeen, waa nin cadaynaya, weligood waxay ku doodayeen baarlamaanka ay durayeen markaan sabeynayay xeerarka, waxay ku doodayeen in saamilihii siyaasadeed waxyaan saamilihii siyaasadeed isu timaado. Waa maxay saamilihii siyaasadeed? Meeshana business baa laga shaqeynayay. Marka kheyr uu baxay bixitaankiisa, ma lacag ayaad ku qaadateen misana waxaa rabteen in aad muddada sii dheeraystaan oo dabcan sii joogtaan? Mudanayaasha saa weydiina. Aniga dee horta dhismo reer aan joogay markii ra-iisul wasaaraha la rinayay, marka kaash hadduu jirana ima soo gaari, laakiin waxaan umala fadhiga xildhiba jaamaca fadhiye. Sidoo kale dooda waxaa ka qaybgalaya Dr. Maxamed Xuseen Ciise iyo Diini Maxamed Diini oo ka mid ah ururada bulshada rayidka. Bulshada rayidka abaabulan oo ka shaqeysa samafalka iyo isla xisaabtanka iyo korjoogteynta ha caabeynina ka daay. Baarlamaanka iyo laanta fulinta waxaa dalka isku daro. Ana been ha ka sheeginina, ma sumcaddeena ha dilinina, ka saar erad bixinta meesha. ugu horeyn, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la siiyey hadalka furitaanka si uu faahfaahin uga bixiyo heshiiska doorashooyinka.